maamulka iyo bulshada deegaanka Jilablahayre ee Waqooyi Bari gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay biyari la soo diristay kadib markii uu jabay ceelbiyoodkii dadka deegaanka ay biyaha ka heli jireen. Gudoomiyaha deegaanka Jilablahayre Cali Axmed Jaamac Dhagacade ayaa sheegay in xilligaani deegaanku wajahayo biyo la'aan kadib markii uu jabay ceelkii deegaankaasi isagoo dalbaday gurmad degdeg ah. Matoorkii Jilable wuu naga fadhiyaa, dadkii waa ku baabay, waa lagu aamay, waa laga barakacay. Waxaan codsanaynaa si degdeg ah oo degdeg dadkaas waqtiga oo kulul wixii lagu noolaa oo fariistay, waxaan codsi u nahay inala ka soo gaaro. 8 sano wax dayactirin meeshaan ma imaan, hay-adna wax ma keenin, meel kale wax uguma imaan, mana ahaan dadkan dad ay awood ahaan abaar bay soo mareen, shidaalka xataa ma daboolan karaan. Biyo waxaa nagu sukaysa bitaale, bitaale biyo nagu sukaysa, biyo nooma dhowa, ceel nooma dhowa. Deegaamada la fadhiyo waxaa ka mid ah Xindawaco, Higlaale, Labituugo, Gubasoor, Fardabaktiis, intaasoo ku hareeraysan waa barakac. Qaar ka mid ah odayaasha ee waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in xilligaani deegaanku wajahayo xaalad adag maadaama uu meesha ka baxay ceelbiyoodkii ay deegaanku biyaha ka heli jireen, waxayna codsadeen in xaaladdaasi si degdeg ah looga jawaabo. Waxaan joognaa waceelka Jilable, waxaana ka jira oon ayaa ka jira. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku shaqo leh iyo cid aan ku shaqo lahaynba in gacan laga geysto. Hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, hadday tahay hay-adaha ku shaqo leh, ceelkoodu dayactir ayuu u baahan yahay. Waana fadhiyaa hadda, waa jaban yahay. Sidaa ujeedaa hadda waa kuubooyinkii waa kuwa dhabarkay ku aadan lagaabisha halkaa kala furan, waan ku halkaa ka duuduuban, matoorka waa fadhiyaa. Marka amartiisa weeye, amartiisa waxna waa wax waqti u baahan, waxna waa amartiisa, waa arrintan ka hadlayna, waa amartiisi. Deegaanka Jilablo oo galabta aan joogno waxaa ka jirta oon ba'an baa ka jira. Waxaa jira hadii la ku reeyo waad u jeedaan waxa weeye in duuyadii iyo dadkiiba macnaha inaagu dhoobayn yihiin. Matoorkan uu ka jabay xilli ugu xumaa oo hadii la ku reeyo biyo loo baahdo. Marka waxaan codsanaynaa hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo hadda qayb nagala joogto, hadday tahay hay-adaha deeqda bixiya, wax kasta hadii la ku reeyo waxaan codsanaynaa galabtay meeshaas oonkaas ka jira oo dad iyo duunyo leh oo xilligu uu wuxuu ahaa hadii la kuurayay galabta ay marayso, waxaan codsanaynaa in la caawiyo. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.